السلام الله عليكم كلنتي وناكسان خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دواد أخبار بالجملة يولي ووركي وجودا بي الدنيا كوبدا عاكت وراهن وكلا دوغا برتين برتين عمر دور عالم كوبدا عاكت كسب سنة يد مركا كجبوغان دون تحبين تين الله بات سدو كلا وحن كوبي شارين برتين فيسبوك بيج كني إن مركز جانتين دي بقول صن غضي إلى هبا ما هذا سكري دي كون ودي ما تعلنا هالك تجا مركز يشارك ريا برنامج ده يدي بقول داون دون تحدي وربرا لك نغضو أنا كوبي لونه waxa lagu leeyahay laba naadi ayaa iyagu ah premier league kuwa dhinacooda dhulkaan la dhigin isla markaana la loodin karin marka leego labada premier league waxay yihiin kuwa calan gaar ah u taagan yahay marka laga hadlayo xilareedka 2022-23 waa naadiyada manchester city iyo liverpool naadiga kubada cagta gunnar solskjaer labada naadi marka leego labada ilaa hadda waa gool iyo gool bay gaarayaan labadooda kulan waa unbelievable kuwa ha ka shakin marka xilareedkan meel dheerna ku dhameysan doonaan maxay yaray waxay sameeyaan waa waxa jiiba unbelievable meel dheerna markaas iyagu ay ku gaari karaan ema dood badan ba ka dhalatay canugii ama nunoogii kooxda kubada cagta ee reer liverpool wiilkoodii canugii nunes ah mister canug ninkan isagu waxa waaye dood far badan ba ka dhalatay qaabkii isagu marka uu ninki madaxa uu dhuftay iyo waliba ciyaarta garsoorka premier league dood badan ka tagen josh hart ninka la yiraahdo wuxuu leeyahay premier league yaani madaxa ma ku dhufan kartid buu yiri ha laakin waa awooda madax inaad markaasi ka jiid macna wuxuu la jeedaa in madaxa laga jiido ninkii ka koraya ahaa dhulka la dhigo jarad romer waa nin dhib badano inta ka jiido dhigay orgaas buu ka reebay harima ninkii kane kane baa saas ku dhaliyay marka marka wuxuu leeyahy meesha madax waa ka jiidi kartaa laakiin madax ma ku dhufan kartid macnaha laba qalad waay buu leeyahy laakiin midna waa la ogolaaday midna waa la diidanyay macnaha waxa loo diiday ilaa hadda waa fahmi la'aanay buu leeyahy marka aad naadi guuleed ku dhex jirtid ama xeyndaabkeeda aad ku jirtid waxaad tahay nin guuleed sida kelmaddu macno u leedahay hubaal shaki la'aan marka leego meesha hazaad intaasoo koob uu ku haysto buranana wax kooba uu ku laayahay adduunyada cadaalad darradeeda arag adiga laakiin farqigu waa in xayndaab abaar uu mid uu ku jiro midna xayndaab guuleed uu isagu ku jiro hazaad laba la liigaa la haystaa hal champions league laba super cup uefa cup baa lagu soo guuleystay oo super cupba yurub iyo weliba midka kale lagu soo guuleystay daqiiqadna final lama ciyaar adiga le waaye hadda waxaa dhihiysa adiga kuu taallaa laakiin macnaha daqiiqadba final ma ciyaarin baa ku leh ninka hadda aad arkaysaan ninka hadda aan kuu sheegayo daqiiqadba final ma ciyaarinba maxaaba dood keentaa iyo dhahdaa waa saas maba ciyaarinba final daqiiqad doodaas baa taagan isla markaana mushkiladdu ay tahay marka waan arki doonaa manchester united bisha premier league waxay bixisaa goolka markaasi kooxda premier united ugu markaasi xiddiga ugu goolasha badan oo goal of the month ama xataa kan ugu quruxda badan waxay bixiyaan sidoo kale abaalmarinta bisha ninka ugu fiican dood baa ka timid marka bishaan dhan waa galabgalab wax goolay dhan lahay mal halaa bu on gool maa loo xisaabiyay miya ma aqaano aa ugu jiray halkii gool mushkiladdu waxay tahay ma on goolka u xisaabsan doonaan xilyaareedkan macnaha on goolka may ka dhigan doonaan macnaha in la siiyo goal of the month goolka august on gool macnaha goolasha iyaga iska dhaliyaan ama kuwa laga dhalin doonaa hadda liverpool aad sugaysay ma ada nin brentford afar oga soo adkaatay liverpool xataa ilmeyda keedlida adda ciyaarsiiso ma kuwa in maaragtay lagu looloqanaya adiidan tahay mushkiladda maaha yacni mushkiladda maaha tayada iyo xidiga waa saas maaha war fiiri brentford ilmahooda 50 million bay ku fadhiyaan baan kuri laakiin rooxda iyo rabitaanka ee ragbada ku jirta eeg sida qitaaliyada u dagaalamayaan nin cilaa u saaran ya gacmaha u saaran baad markaasi leedihiin waa habuu iska dhicinaya nadiga kubadda cagta markaas iyadoo horta warkeedu waa kaa sida kelmaddu macna u leedahay manchester united iyaduna waa iska waa kuwa meel dheer tegaya mahabaa leey haddaba sheekooyinka ugu waaweynaa arsenal waan kasoo sheekeyno waxaan nidhi kuwa iyaga iyo city kuwa tabar loo haya maaha haddaba dooda ku aadan goodka iyo sanad kasta waad aragtaan messi iyo weliba markaasi ninkii ahaa mbappe yaa loo dhiibi doonaa goolkulaadka waa markaa dood ka taagan tahay halka yaa loo dhiibi doonaa goolkulaadka maxaa yeelay xaalku waa ujeeda hadda xaalku ma qurux badna isla markaana ugu dambeyn nadiga kubadda cagta united xitaa waxaa la tilmaamaya kulankeeda inuu maqnaan doono darwin nunes waa nastay baa la yidhi xataa cunugii muxuu ahaa martinez ahaa ilan kulankaa ma ciyaari doono waad ogtiina
halku marka waa ka riwaarada PSG ayaa loo dhiibi doonaa baa lagu yiri kuwaas iyaga sanad kasta marka dadka koobab iyo abaalmarinno ay ka hadlayaan iyagu waxa laga hadlayaa qaadanaya inshaallah waxa la isku haystaa Cavani Neymar maanta Mbappe baa la isku haystaa Bruno Messi iyo Neymar baa laga yaabaa inkastoo Messi meesha ay meel ka weyn isagu soo maray uu ku qabsanayn ah waxa uu macna badan u sameynayaan maxay yelay isagoo yaraa la siin jiray kala tur li jiray nadii kubadda cagta ee markaasi Manchester United dalabkeedii way la laabanaysaa baa leeyahay maxay yelay dalab bay iyadu soo gudbisay dalabkaas wuxuu ahaa heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona waqtina uu ku egyahay dalabkaas 70 milyan oo marka ganiga sterlingka iyo waliba markaas heshiiskiisa lacabka iyo waxa badan soo bandhigeen shalay ku ay ku ka eka marka la eego maanta sport waxay leedahay way qaadi doonta dalabkaas oo maadaama uu dhacay dalab cusub bay soo gudbin doonta dalabka cusub hubaal waxa uu yahay dalab ka duwankii hore macnaha waxba uu kaga duwanaan doonaa waxa laga yaabaa in farqi uu dhaxayn doono marka la eego qaabka iyagu kooxda ay u doonayaan in farqi uu dhaxayn ka yacni meelo badan bay doonaysaa marka naadigu inay ka eegtayso markaan wax badan iyadu ay ka bedesho marka waan arki doonaa qorshaha ay la timaado naadiga kubadda cagta Manchester United waliba dalabka cusub kii hore wuxuu kaga duwanaan doono Tuchel waxa leeyahay heshiiska shaqsiga horta waa uu la gaaray wiilkii ama kooxdiisu way la gaartay Raymond Inter Milano Kaiser Kasadia wiilkaas ayaa wiilka wiil da'yar mustaqbal leh cajiiba nadii kubadda cagta Chelsea la filayo sanadaha soo aadan in kooxdu la dagaalamo qadkeeda dhexna uu caawiyo marka waa wiil mustaqbal leh sidoo kale Chelsea waxa la tilmaamay wiilkii Tuchel ahaa odaga camcamka labsadiisu waxaa leedahay ka waran waa sii Conte Conte saka yar laakiin Conte waa ka adag yahay waa nin bir ah marka la eego Conte Conte nin dhibaato badan aragtay waa un jabhad socota marka la eego ma jabhad baad tabar weysa uma haysid tabar marka la eego haa jabhadu tabar uma haysid maanta dhan saas bay u socotaa waa dagaalamaysaa waa jabhadeenaysaa marka la eego marka nadii kubadda cagta Inter Milano waxaa lagu leeyahay wiilkii Kaysade ahaa heshiiska shaqsiga oo la gaaray marka la eego nadii kubadda cagta ee Chelsea waliba Tuchelna warkiisu waa ka nadii kubadda cagta ee Barcelona waxay ka shaqeynaysaa sidii xidigo ay u qaadan lahayd horta mid baa idin sheegaya Barcelona waxay raadinaysaa dambeed waxa isku dayday wiilkii ahaa Dalot yani Desti Bedrisa Dalot yani ma iska dhaaftaan Boskas Roberto ma iska ciyaartaa Dalot ma muxuu macna ku fadhiyaa maana Boskas uu tayada uu leeyahay uu Roberto ka fiican yahay ah wali Sweden-ya laakiin hadda maanta waxa jiray wakiilada xidiga Void wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Villarreal wiilka dambeed cajiib uu isagu noqday ogsoonow laakiin wiilka markii hore Tottenham markii uu joogay galab galab buu ahaa laakiin hadda wiilka horumar weyn buu sameynayaa nadii kubadda cagta Barcelona waxay ka shaqeynaysaa wiilka marka Void inay soo qaataan Munie wiilka oo ka tirsan Dortmund maadaama qiimihiisa uu jabay 20 milyan kaliya lagu tilmaamayo Dortmund markaas ay ogolaan kare isaguna uu dhimanay nadii kubadda cagta Barcelona wagii PSG waad u daneynay marka la eego aad bay fursad ugu soo martay laakiin looma ogolaan marka la eego hadda marka waxa leeyahay nadii kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona baa dambeed raadinaysa marka waxay raadinaysaa xidiga badan baa la tilmaamaya hubaal dest mugu jiro waan basaaga mugu jiro kaas ka cabsan reer Barcelona qalbigeena uu qeyr u sheegay waan basaaga mugu jiro dambeed ay raadinaysa marka wiilkaas way raadinayaan Monier Thomas Monier wiilkaas hadda ka tirsan Bellerina wala tilmaamaya isaguna xitaa lala xiriirin iyo kooxda Barcelona labsadiisa waa wiilka hadaan ku sheegay ee ka tirsan kooxda Villarreal Void Argentinaska labsadiisu waa la xiriirinaya marka in ka badan hal xidig waa la timaamaya gesta kale nadii kubadda cagta Barcelona wiilki Marco Alonso ahaa qadiyada financial fair play in la xaliyo koonde la diiwaan geliyay kadibna qadiyada ay u soo jeesan doonta xidigan mushaaraadka ay dhimi doonaan Bernardan sheekadiisu 80 ilaa iyo marka 100 milyan ayaa la tilmaamay inay gaari doonto macna City ma fududa oo Barcelona waxay rajaynaysaa 60 milyan ay ku dhamaato laakiin City lacag si fudud markaasi uma dhaafin doonto marka lagu safkeeda aad bayna marka juhdi ugu bixin doonaan markana update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa isla markaana dhowr daqiiqo ku qaadan doonaa marka laga eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxa lagu leeyahay wiilkii markaas N'Golo Kante waxa la tilmaamayaa ugu yaraan bil inuu ka maqnaan karayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea muhiim buu isagu ahaa wiilkan laakiin Tuchel xitaa waxa uu isagu uga hadlay qaab murugale maalintii uu ka hadlay wuxuu sheegay inuu xoogan yahay ninkan mushkiladiisuna ay dheeraan karayso haddii sidan ay ku sii socoto wuxuu leeyahay marka xaalku ma qurux badna marka la eego nadii kubadda cagta ee Manchester United waxay gacanta ku dhigi karaysaa wiilka lagu magacaabo Hakim Ziyech sida xogtii ugu dambeysay sheegayso United ayaa diyaarinaysa dalab ay markaa ka gudbiso wiilkan sida ay ula mideyn lahayd ninkii ahaa
إريك تناك بينا كشقين إساس زياش مركا نادي كوبادا عاكت يونايت سف كيدين ويمادا با سورة غالا حوكتي يقودن بيسا بيت المام إسا وحايا بها مركاسي عجيب كعاواد مغلي سوحا كمدا نادي كوبادا عاكت مانشاست يونايت إني دون إني سوقا تويل كي أحتا كازاميرو ويل كابي رباني يقول إني سف بدلب كقود بيانو كازاميرو ويل كا تناك با مركاسي دون إيا سف كي سينو كحو جيوب ويسوغرو مركا كازاميرو وانين مركاسي انسالين وكوحدو كوبادا عاكتا ريال مدريد ادكتا اني سيدرته لكو وان اركي دونا تشيلسي iyo waliba nadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa ka heshiyay 17 milyan oo ganiga sterlinka kaysadeen ay ku soo qaadato kooxda kubadda cagta Blues heshiiskaasina waa almost waa dhacay marka kooxda kubadda cagta Blues ayaa soo qaadanaysa isla markaana wiilkan kooxda dhowr baa ku tartamay aakhirkiina nadiga Chelsea uu gacan galay Nice baa kamid ahayd nadiidii marka la tartamay aadna u doonay wiilkan inay qaataan طبعا نادي كوبادا عاكتا اي مانشستر يونايتد وحالة المامية ويلكي ادريان رابيو يشيسكي سجيبي هام بينو يستاغي سببتوا نادي كوبادا عاكتا يونايتد وكاد البدا مشار والي كأنما واحد الليه ده هاي يساقو ما بير لو كوبادا ديب وصو قلمي الليه ده معناه لاعب وقتي دي قدام بي فاشي لها سيدا كلمة دو معناه ولا ده هاي وحبادا وان يساقو كوعدا وصمينين ايا وحو كل ايا هاي ما نادي وين ما يونايتد وكلا انتو دي لانيقو زدح ملنا داي زين زمان عياري مشار والي سي معنا ان ما ملك فاشلين ايهن بوجه دا يساق اكسي فاشل سيين كحوين مرقا اللبضو اللبا فاشلين ما ملكا يولي ومرقا سي نكا مرقا لاغو مرقا واح كسيحون ايو اركا يا مرقا لاغو لاعبك ويا هدي مرقا مانتا يسود دلبان لايد مامول مرقا لاغو سيتيو كلا اما ليفربول وكلا معقول ما هين عقتها يولي ومرقا سوحوالي ساقوينو شاكتو marka waa kanadii kubada cagta Everton waxa qarka u saarantaa Idris Ganaga ee wiilkaas bay safkooda ayuu geyn doonaan wiilkaasi marka waa ka sheekadu iska soo dhamaatay marka waa kanadii kubada cagta Manchester United xidigaha ay doonayso waxa kamida wiilka lagu magacaabo Moses Caicedo wiilkaas baa la tilmaamay safkooda inay geyn doonaan markaan ay rabaan option ayuuna u yahay waan arki doonaa Brighton hadii Idris Brayore iyaga ayaa u roo Brighton baa ka dulqaaday wuu iska diiday markii dambe hadda bay raadinayaan marka marka waa ka dad umad ee ila iyaguna adaraday oo iska xaalku sida nadii kubada cagta Barcelona waxa raadinaysa Foyth waxa raadinaysa ninkii ahaa markaasi Monier Thomas Monier oo kooxda marka ka tirsan u liba sheekada markaasi Frankie Dion inay si qaraxda ayaa laga baqayaa xaalkuna ma qurux badnaan doono wax badan baan ogaan doonaa isla markaana maalmaha soo adanina kala cadan doona si shar gareysa badan la wadaagaa